waxaa jirta cabsi iyo walaac xor leh oo laga qabo barta lagu qabto doodaha codadka ee Clubhouse. Mas-uuliyiinta Clubhouse waxay xaqiijiyeen in qof ka mid ah dadka isticmaala uu awood yeeshay in uu wax ka soo baahiyo dhanka website-kooda. Bartan ay waxay dadka isticmaala ku qaban karaan doodo iyo wadahadal la codha si gaar ah si guuda waa cod toos ah oo aan la duubi karin. Barayaasha dhanka amniga ee internetka ayaa waxay sheegeen inay heleen in qof ka mid ah dadka isticmaala barta uu codadka dhowr qolol uu toos ugu daray meelo kale dhammaadkii bishii la soo dhaafay. Clubhouse ayaa xaqiijisay arrintaasi, waxayna arrintaasi dhacday mar xog laga soo daayay goob aan loo ogolayn in qof kasta uu galo. Shirkadda ayaa waxay wargeyska Bloomberg u sheegtay in qofkaas laga mamnuucay bartaasi, haddana ay ku soo dareen barnaamijyo xoojinaya dhanka amniga oo ka hortagay in wada sheekaysiga toos loo baahiyo. Sidoo kale Clubhouse ayaa waxay sheegtay in baahinta amba duubidda cod uusan ogolayn qofka hadlaya ay tahay arrin xadgudub ku ah shuruucda bartaasi. Afhayeenno hadlay ayaa waxa uu sheegay xilli dhammaadkii isbuuca ahayd shaqsi ayaa si kooban u baahiyay codad dhowr qol oo uu sii gudbiyay website-kooda. Ciwaanka shaqsiga ayaa la saaray mamnuucid abida, waxaana soo kordhisay barnaamijyo kale oo amniga xoojinaya si looga hortago in arrintaasi ay dhacdo mustaqbalka. Warbixintan oo soo saaray guddiga kormeerka ee jaamacadda Stanford ayaa lagu xaqiijiyay dhacdadaasi, balse ninka madaxda ka ah David Thiel wuxuu sheegay in faragelinta xogta dhacday aysan ahayn jabsi ama dhac. Taa beddelkeeda wuxuu tilmaamay in qof ka mid ah dadka isticmaala bartan uu go'aansaday inuu jabiyo shuruucda iyo xeerarka barta. Nin u dhashay dalka Australia oo ka shaqeeya amniga internetka oo lagu magacaabo Robert Potter, kaasi oo dhisay hannaanka difaaca Washington Post, ayaa qaba arrinta mid la mid ah. Wuxuu sharaxay in kala duwanaanshaha dhanka xogta ay tahay arrin ka duwan tabshashada ama dhicidda xogta. U dhicidda xogta waxaa badanaa sameeya qof si uu la kaca u jabsada barta uu si xogta dadka u xado, balse arrintaasi ka dhacday Clubhouse waa dhacda ah in xog qarsoodiya ama gaara loogu baahiyay meelo kale waa loogu talagalin. Dhacnada amniga ee Clubhouse waxay soo ku soo aagmaysaa xilli ay shirkadaasi xaqiijinaysay inaysan jirin xog ay xadeen burcadda internetka ama kuwa ay dowladda adeegsanayeen. Waxayna ka jawaabayeen qaybo ka mid ah warbixinta guddiga Stanford University uu hogaaminayo madaxii hore ee Facebook oo qaabilsanaa dhanka amniga Alex Stormis. Warbixintani waxaa lagu sheegay in jaamacadda ay heshay dhowr dhacdo oo amniga sida in lambarka ku gaara isticmaalaha iyo lambarada gaarka ah ee qolalka Clubhouse ay sameeyeen in iyagu qoraal kaliya baahiyay, waxaana suuragal ah inay la xiriiraan ciwaanada gaarka ah ee dadka. Sidoo kale waxay cilmi baarayaasha ka walwalsan yihiin in dowladda Shiinaha ay dhex gasho codadka ku duuban kaydiyaasha Clubhouse sababtoo ah qalabka ay ku kaydsan yihiin waxaa loo dhisay baahinta islamarkaasina la hadlayo, waxaana laga qaaday shirkadda lagu magacaabo API oo sidoo kalena loo yaqaano Agora, taasi oo xafiisa ku leh Shanghai. Dad badan ayaa waxay bilaabeen inay duubaan codadka ama muuqaalada qaar ee dadka caanka kadib ay ku sii baahiyaan YouTube ama Facebook. Markale arrintani waa mid ka mid ah dhanka shuruucda bartan, balse waa in qof uusan filan in hadalkiisa gaar ah aan la sii baahin doonin, sidoo ka digay Master Thiel. Xamse Talha, telefishinka madaxa Banana Star.